waxa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay galbeedka magaalada Ciirgabe xarunta gobolka Sanaaguri ee Samafale Cabdimaalik Muuse Oldon waxana soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanayay qayb ka kala duwan ee bulshada reer Ciirgabe iyo qaar kamid ah warfidiyeenada ka hawlgala magaalada Ciirgabe waxana hadaladoodi kamid ahaa maanta waxaanu halkan u taaganahay duuleedka galbeed ee magaalada Ciirgabe soo dhaweynta saxafi Samafale Cabdimaalik Muuse Oldon iyo asxaabta ku weheliinaysa socdaalkiisa ee noogu yimi magaalada Ciirgabe waxaan leenahay Cabdimaalik iyo asxaabtiisa ku soo dhawaada magaaladiini gobolkiini dadkiini aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa waxaan filayaa inuu u socdo hawlihii samafalka iyo hawlo kale oo gobolka inta uu joogo inagala qayb qaadan doono ku soo dhawow ayaan leh waxaan leenahay Cabdimaalik ku soo dhawow gobolkaaga Sanaag dadkaaga ku tabay oo in badan ku murugoonayay oo maanta farxad darteed kugu soo baxay waxaan leenahay walaalka Cabdimaalik soo dhawow waxaad ku soo beegmatay bishii Ramadaan iyo hawlahaaga samafalka aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa intaad u xirneen aad iyo aad baan ku tabnay mar labaad ku soo dhawow magaalada Ciirgabe Cabdimaalik waxaan ku xumeyn xidhitaankaagii waanu kula murugaysnay intii aad xirneyd waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag oo gobolkaagii waa dadkaagii waa magaaladaadii aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa Cabdimaalik soo dhawow walaal welcome soo dhawow kamco furan qalbi furan intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wariye Cabdimaalik Muuse Oldon oo uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran ee uu sameeyeen bulshada iyo warbaahinta gobolka Sanaag aad iyo aad baan maxay idinku mahadcelinaynaa aniga iyo yani asxaabta kale ee ila socota sidoo kale reer Ciirgabe waxaan idinka mahadcelinayaa garab istaagaadi garab istaagteen intii koobneed aan xidhnaa taana waan idin hayaa waanad mahadsantihiin warkiinu wii soo gaadhayay aad baan idinka mahadcelinayaa garab istaaga aad garab istaagteen waxyaabahan Ciirgabe u nimi waxaa ka mid ah inaanu barnaamijkii kaalmee kuwan istusayay dadka dhibaataysan dadka danyarta iyo inta ladan inaan maxaa Ciirgabe diiradda saarno barnaamijkan waa markii ugu horreysay uu yimaado Ciirgabe xarunta gobolka Sanaag marka in badan waxaan ka hawlgelinaynaa gobolka Togdheer waxaan ku fakarnay inaan goboladii kale gaarno waxaa ka mid ah gobolka Sanaag xaruntiisan yani noo qorshaysay inaan ka bilowno hawlahaas Cabdimaalik Muuse Oldon ayaa la filayaa muddooyinka uu ku sugan yahay magaalada Ciirgabe xarunta gobolka Sanaag inuu ka fuliyo hawlihii barnaamijka khayriga ee kaalmee kuwan Cabdiraxmaan Axmed Elsaar Star TV magaalada Ciirgabe